xaflad siyaasadeed loo soo agaasimay isla markaana lagu taageeray baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka dhacday degmada Bardaale ee gobolka Bay. Munaasabada ayaa waxay ahayd Mr. Salaa loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Bardaale, odayaasha dhaqanka, waxa garad culmaawdiin iyo sidoo kale ururka haweenka degmada Bardaale ee gobolka Bay. Waxa wareentii goobta hadal ka jeediyay ururka haweenka, ururka dhalinyarada golaha malaaqiyada iyo sidoo kale mudana ka tirsan golaha deegaanka degmada Bardaale ee gobolka Bay. Amlay dhammaan degnaada la malambay degnaada doobid ma lahaw dowladdu isna nasiibow beelay dadki waqtigii ama nafti oo qorina may leena ilaahay ajar si qosay meedi sheegtan dadka tiru ku sii wado baarlamaanka lamaad yaa tira puya bi forum baarlamaanka lamaad mudun bay waha hortaanki mitihayti dowladdu bilaawshe walaalay bilaaraas dowladdu wal meel injeed la saatiyaa joogiya ka dareeray laakiin alxamdulillaah tuwal fahmi in doogni in dareer oo dowladnimada wal wiin taraas adduunyi ba meelay buaya meel wal bal dareer dowladnimada aanay wiin tiyaa meel seegi waa tookadi lamaad oo wala doofdo kunoo la doofdo horta taasi nasiibo nasiib ilaahay ka siiyay dadan dowladnimada waa inta mar ee la ee hayaatu haddii ka dib roogna xorbadeen bal haddu ku raay ilaahay ka mahdiyan haddii ma ka hambaliyeen anta oo aanaha oo dal doofahay in haani jar dalka idiinta idanka idanka bal u qabadi inta ilaahay ku weeyo anoo ku wakiil ee gabadhi way galan tu samraa may baarlamaanka usub Koonfur Galbeed haddu walde idanka dhawaayeen kan dal deegaan ahaan degmada Bardaale oo bunnaana baarlamaanka lamaad Koonfur Galbeed haddu walde yaha dhawaayeen iyadeeda lan taageersan dadkin dalkin diintin asin baahan. Waxaa gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Bardaale Maxamed Isaaq Noonay iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcase ayagoo aad ugu dheeraaday dowladnimada iyo sidoo kale taageerista golaha shacabka ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed faa'iidada ay u leedahay shacabka ku dhaqan degmada Bardaale iyadoo sidoo kale gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcase uu baaq u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed inay soo gaaraan degmada Bardaale isla markaana wax badan ay sadaana shacabkii iyo golaha deegaanka oo iskaashanayaan isla markaana looga baahan yahay hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed inay u dhameystiraan shacabkan dowladnimadu u xidhay guntigoodii kulli dad badan badan ee shaqi inay hafadaan laka baarlamaanka lamaad Koonfur Galbeed weeldada laka taageero weyn ku taageeray baarlamaanka lamaad Koonfur Galbeed weeldada atko arma jare janna baraman oo ko maamul goboleed leho Koonfur Galbeed weeyta tim jare janna madaxweyne gaarana ma jare janna wasiir gaarana ma jare janna laakiin si hadda way mahad aha inay madaxweynuhu weeyda baraman weeyda wasiir weeyda asmaan dowladnimada bidelmaha wal jaraan jaro iskiinu deegaan faraxsanay shacabka reer Bardaale oo ku qayb galay xafladdu isi dowladnimada qadaayaan walla qadaay walla qadaay nabti garabkii ayna walla faan dowladnimada in lisba lishal weynada lishal yara xafladdu geedka si laagaga sibi ujeeddi walla hayay in la taageerna baarlamaanka cusub oo la xaqooli oo baarlamaanka lamaad Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii baarlamaanka astaaga ku qaado dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wadana Abdulaziz Xasan Maxamed lafta garan oo dhabar adeegay in 104 isagaal xildhibaan abgooye kontoy xildhibaan waa si dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waafaqsan ay leeyihiin iyo lagna gurmudiyaan dagna baasilo qabaadna in dowladdu ma soo gudaa deeyay ila wasiin waardeen ka baleeyaan waan ka maqnaan marka xafrada soo inta saabsan ay tii ka ambaliyadaas iyo adeeg bogaayntaas iyo in ilaahay buwaala aan garsho tiitiyo inta dowaba ma aanu madinge walu ku waro batan dhibaato marsado Koonfur Galbeed ayaan buwaala wadanka dhibaato hayta wali haysan
دين لاويانا دين تسيا دين لاينا كواريكا علي رسول عمر لاينا اخيار لاينا او شنو دي لوايز مركا ونوز كرب سلانا مدحوينا دول قولات الكونفور قبل الصومالي فلا بارلمان وزيرة المعاملة قبلة يدنبوينك ولفران ان شاء الله تعالى ان انت دين لاويانا او تلكي ديتك دولة انسي توصل من الدقال ولسن كباقنا شعبك الدلمان البردالة ايو نشقيها اله ابلي قلت بدل هلا والله هو مر مر هلا ولا تبر بنت لك هذا ذلك ادو من مد يديك لا في يوم ادو من بدايات بدايات انت تضم بسين بجرا لا عايز دلو او شيء دلو دين لا هاينا انا لا هاينا ولا سبح الشهر والله هاينا دور بجرا دين تبسين فيها نبي كل ين حارس لا قال كان الدين ما خطر قال هو دين من اساس فكان نمت عليه غوريا او شو غوريا والبن هاي سنة هنو دعا إلين تنمي إن شاء الله تعالى أفتلو أو بلا يهر مرق لك لو دالك أول بزولية واللوك أبضو ولد دي لو يوال حبس دي قليو لك ولا بلا يهر والبدا أصوب سنة دولة دي كون فكر بانو عليك باقنا ونو كفاية سنة إن حفرتون جيكم لنا كتاقا نانا بارنما كلما دي كون فكر بان إنو نتدقو دي برجالة وبرنا ومورا بلا ولي هيدا سو مفرق عليك باقنا والله كوات بلا ولي يانكو بدان لاينا ono wa baa bilaawan era borka shacabka oo degmada bardaal maamul soo wasuubsi saligi oo qorsin iyo darsin buu koodanay ono shacabka iyo maanta maamul fiscal meesana soo wasuubsi jiritaa soo wasuubsi habsami u socodka dawladnimo ayaa si dhab ah ugu hergalay degmada Bardaale ee gobolka Bay iyadoo aad arkayso shacabka iyo maamulka inay isku duuban yihiin isla markaana heegan ay u yihiin dawladnimada ayagoo guntiga dheeshe isaga dhigay sidii amniga caafimaadka waxbarashada bilicda degmada guud ahaan loo horumarin lahaa Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay